magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta laga furay carwada warshadaha wax soo saarka dalka, taasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland. Maayirka caasimadda Hargeysa xildhibaano agaasimayaal guud, gudoomiyaasha rugta ganacsiga, iyo weliba hay-adda dhowrista tayada Soomaaliland, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday warshadleyda dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka warshadleyda Soomaaliland Maxamed Sheekh Cumar Qalille, waxaana ka mid ah hadaladiisii: haddaan warshadaha idinka yar warramo, waxay bilaabmeen ilaa 2000 ilaa imika waa socdaan. Warshaduhu taariikha badan bay soo mareen, marba dee heer bay joogaan. Maanta warka waa tadawur bay dee kolba in ay marayaan. Warshaduhu sida lawada ogyahay, dalna hore uma maro ilaa uu warshado yeesho. Horta wax soo saar oo dhammi, ama beer ha ahaado, ama warshad ha ahaado, ama wuxuu doonaba ahaadee, dal wuxuu hore uga maraa waa wax soo saar. Warshaduhuna way ka adag yihiin, oo ayo dee warshaduhu waa technical, oo waa technical know-how, waa wax adag weeye, arrin culus marka. Laakiin waxay ganacsiga kale kaga duwan yihiin. Warshadda ugu yar 30 qof bay ayay shaqaalaysiisaa, ama 50. Marka dhinac warshaduhu waa shaqa abuur. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga, maayirka caasimadda Hargeysa, waxaana yidhaahdeen: oo arrin runahaatii farxadii ah, anaa bilaabay kan hore carwadii ugu horreysay ee warshadaha ay qabtaan dalka Soomaaliland. Marka halkii in laga sii wado iyaan awguuya kula iyo cid alla cidii kale ee arrintaas si ay u guulaysato qayb gashay, oologahay inuu dalka sacad qayb way ka qaad. Runtii anigay sharaf bay ii tahay inaan munaasabadda in ka soo qayb galo. Waxaan halkan uga jecelayn uga mahad celiyo hambalyeeyana intii ka soo qayb gashay warshadaha iyo intii ka hawlgashay sidii carwadan ay xaqiiq u noqon lahayd. Waxaana rajaynayaa inay noqoto carwo joogta oo sanad walba aynu sameyno. Waxaan ku talinayaa runtii waxaa ka soo baxaa maanta dakhliga ka soo gala alaabta ay iibiyaan 5% ilaa 10% inay ku isticmaalaan xagga suuqgeynta. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay isticmaalaan aaladkan casriga ah oo wax ku iibiyaan online-ka. Runtii waxaan jeclayn munaasabadan ay ka soo baxdo in loo sameeyo website portal, in loo sameeyo warshadleyda ay dadku wax kaga iibsan karaan online, dalka jooga wadanka gudihiisa iyo dalka dibadiisa. Run ahaantii waxaynu joognaa maanta waa munaasabad aad iyo aad u weyn oo dalka qiimo ugu fadhida, macno weyn ugu fadhida. Annagana wasaarad ahaan hawl iyo magaranaysaa waxqabad weyn magaranaysaa ah in aan soo bandhigno halkan aan ku soo abaabulno warshadihii waddanka ku yaalay, waxyaabihii ay soo saareen iyo wax soo saarkoogii inaan bulshada loo daabno iyo xukuumaddaba. Runtii geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee madaxtooyada iyo weliba wasaaradda maalgashiga iyo weliba gudoomiyaasha hay-adda dhowrista tayada Soomaaliland iyo rugta ganacsiga Soomaaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii: runtii waxaa farxad aad ah ama farxad weyn noo ah in maanta aynu joogno carwadii warshadaha dalka ee lagu soo bandhigayo wax soo saarka dalka, taasoo ah carwadii labaad sanadkii hore iyo sanadkan ayay dhacday. Waxaa maanta farxad ah in 24 warshadood ay ka soo qayb galaan oo ay ku soo bandhigaan wax soo saarkoodii, kaas oo waxa weeyaan lagu farsameeyey dhammaan wax soo saarka halkeena gooda muuqda lagu wada farsameeyey dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa horumar aad u weyn. Waxaa loo baahan yahay haddii aynu nahay ganacsatada inaynu isku boorino inaynu wax soo saarka dalka usoo jeedsano, sababta oo ah halka ay maanta wax marayaan caalamkii marayo haddii ay yahay muxuu ahaa cuduradan
كوفيد 19 كوان سببت كلاكو كمان ترى نقص صابير تاي واحد صار له واحد كانان إن ذلك كده عصير البرم همتي واحد عرف كلو قضية وحتى سوق وشيء جسائي كان عصتهم أبوتي سحر بركة كان عصتهم ما أبوري عالم كي كتها كنت هاي لكن واحد اللي نضرب هي هكذا كان عصتهم اللي هاي إن إنه هوسو بجنو غير إنه غير معاشر لي وحصوصات الدلكة سيدي لشيغي مهمة الأبوين وحوية إن إنه قعمهن وحصو صارنو طلبات وحوية شيء قاعد مصو صارني سي بلشد وأيو آمنتو وإنو نغض الشيء سهن أو له بيه تيديسة si sheegaasi aan u keenin ugu keenin bulshada iyo ganacsiga iyo isticmaalkiisa aan wax dib ah ugu keenin mar labaadka aad aan ku faraxsanahay maanta carwada warshadaha dalka ee ka furantay Hargeysa agtaada yaal qof kala soo sameeyay adiguna waxaad u noqotay waliba inagu faqiir ah ayaynu suuq u noqonay ummada kale oo in lacagteenii geeynaa oo in ka soo iibsanaa aniga waxa hayda tahay dhiirigelinta warshadaha maanta looga baahan yahay in aad loo dhiirigeliyo oo lagu dadaalo in wax soo saarka dalkeena kor loo qaado waa maxamed xuseen ibraahim bulsho tv magaalada hargeysa qadirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys استعمال شبكة لوغو بلارن جيجي سومالي لان ما سنت على الله هاي العظام الله شيت شدالي موسى شبهو خيامي sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya u soo wareeg somte